بسم الله الرحمن الرحيم كونتي وعن ونكسن داود يال كسو دواد ورقة تلفشنك عالمي غاية SBC وإذن كغيمان يا حرونتا كوبادي تلفشنك وكل يهيم غالد بوساسي حرونتا قبل كباري ورقة وحن لسو عسين دونان قعد بساق حسن فارحة وضو بدا ورقة نحلي غان قوة وين نوحا كامدا shirkii la xisaabtanka hay'adaha Puntland iyo Soomaaliga qorshaha 2016 oo maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland kula qaatay kulan dhiirigelin ah wiil yar oo farsamayaqaan ah. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland oo maanta xilki u kala wareejiyay agaasimihii hore ee wasaaradaasi iyo agaasimaha cusub ee dhawaan xilkaasi uu magacaabay madaxweyne Axmed Siilanyo. Maamulka macallimiinta, ardayda iyo waliba dhammaan bahda caafimaadka ee gobolka Karkaar oo ka tacsiyay geeridii ku timid Allaahu naxariistay wasiiru dawlahi wasaaradda caafimaadka Puntland iyo waliba Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Maayarka caasimadda Soomaaliland Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo la soo wareegay qalab lagu dhisay wadooyinka magaalada Hargeysa. Intaasii waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan ayaanu idiin haynaa hase ahaatee markan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal warka telefishinka SBC aanu ku bilownay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shirkii la xisaabtanka hay'adaha Puntland ee 2015 wixii ay qabteen iyo soo bandhigitaanka qorshaha 2016 sida warbixinta warkaan magaalada Garoowe inooga soo diray wariyaha Maxamed Siciid oo Yuusuf. Madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa soo gabagabeeyay shirkan oo socday muddo 3 maalmood isla markaasna xukuumadda iyo hay'adaha dawliga ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadii la soo dhaafay iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay sanadkan hirgeliyaan. Madaxweynaha Gaas oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in ay muhiimadda shirkan loo qabtay ay tahay in bulshada Puntland ogaato shaqada dawladdu u hayso iyo sidoo kale in aan dawladda laga qiimeyn fadhi ku diriyada iyo goobaha bulshada ku kulanto. Runtii saddex beri ayay ahayd oo xog waran ah. Ujeedadu waxay ahayd in dadka loo waramo, inaan u waramo shacabka reer Puntland, in loo sheego xukuumadoodu waxay ugu maqnay, waxay qabatay, iyo waxa uu ajendaheedu yahay sanadka soo socda 2016. Waa xisaabtankii iyo muuqashadii, isu muuqashadii shacabka iyo dadweynaha accountability and transparency ee ay xukuumadu ballan qaaday, ujeedo ay ahayd in laga dhabeeyo oo aanu haddaanu ballan qaadnay iyadaas, runtii shacabiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin, loona sheego waxqabadka dowladda wixii dhariiro ay leedahay oo yara ka muuqatay isla xisaabtanka, iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeena iyo waxa aanu higsanayno iyo waxa aanu rabno inaanu qabanno. Sanadkan waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa inay aan ugu faraxsanna inay nagala soo qayb qaataan ururada bulshada ee kala duwan, inaysan noqon dowladdii oo qol isku xirtay, laakiin dadweynuhuna iyana yimaadaan ka soo qayb galaan, su-aalahooda ay weydiiyaan, talooyinkoodana ay nagu biiriyaan, ayaa sanadkan kaga duwanaa sanadkii hore. Cidda u dambeysa wax qiimeynaysa ahi waa shacabiga weyn, laakiin si ay shacabigu sida saxaha u qiimeeyaan ama qiimeynta saxa u sameeyaan waa in macluumaadka la siiya, waa in information helaa. Haddii aadan information haynin, waxaa ma qiimeyn kartid? Marka waxaan rabnaa dadka in loo waramo, waxna loo sheego. Haddii ka cid kale u waramaysa soo ma cidda wax u sheegaysa kale. Marka waxaan rabnaa in
shacabka aysan afmishaaro u warabin waxaan rabnaa shacabiga inay wax ku qiimeeyaan markay helaan macluumaadka sax ahaa haddii kale waxaad ku qiimeysnaanaysaa waxa weeye macluumaadka iyo iyo aragtida fadhi kudirirka ayaad ku qiimeysnaanaysaa waxay dhacday su-aashu waxa weeye maxaa xigi doono su-aasha la isweydiinaya waxa weeye exercisekan tirada badan saddexda dare aan u fadhinay maxaa maxsuulkiisu muxuu noqon karaa wey dabcan waxaa xigi doona in ciddii shaqaysay lagu ammaano lagu taageero dadaalka dheeraadka ah ayaa la yimaadeen waxaa xigi doona in ciddii ka gaabisay hawshii loo igmaday iyagoo ay helaan natiijada haqabad la-aantooda iyadoo laga garaabayo wixii culays ah oo awooddooda ka baxsan maxamed saciid s b c garow madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ku-xigeenkiisa cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar cami iyo guddoomiyaha baarlamaanka puntland ayaa waxa ay maanta magaalada garowe gaar ahaan aqalka madaxtooyada puntland ee magaalada garowe ugu qabteen kulan dhiirigelin ah wiil dhallinyaro ah oo farsamayaqaan ah sida warbixinta warkaan nooga soo diray magaalada garowe wariyaheenna kayse muuse cali inkastoo geyiga soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ay ku yar tahay in la helo dhallinyaro aad u daayar oo yaqaan farsamooyinka gacanta ayaa waxaa muddooyinkii dambe geyiga soomaalida ku soo kordhayay dhallinyarada farsamayaqaanada ah guuleed aadan cabdi waa wiil yar oo 13 sano jira waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn madal ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali ku-xigeenkiisa injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar cami guddoomiyaha golaha wakiilada puntland iyo qaar ka mida golaha wasiirada puntland ayuu guuleed ku soo bandhigay gaadiid yaryar oo uu ka sameeyey qalabyo kala duwan inta uu ku sugnaa magaalada buuhoodle maraan kula kulmay xarunta madaxtooyada puntland ee garowe guuleed aadan cabdi waxa aan wax ka weydiiyey qaabka uu u hindisay inuu sameeyo gaadiid caynkan oo kale ah iyo cidda ku dhiirigelisay samaynta gaadiidkan yaryar qalabkan cidnaygu may dhaalinin cidnaygale may talinin anaa maskaxday ka keeno stiidhid samayso goormaad bilowday waxaan bilaabay beryo hore xaggan waxaa nooga muuqda baabuur badan oo aad matashay magacyadooda ma noo sheegi kadhaa kan magacii kan waaraad baa la yidhahda waaraad maxaad ka samaysay caagad baan ka samaysay maxaa dheer caagadda caagadda iyo kab iyo waxaan ka sameeyey iyo daynabana waan ku xidhay layrkiisu labana way laba dan buu leeyahay iyo laba hore waa baxan layrkusoma ha waa fuul marka horey iyo gadaal miyuu dhaqaaqaa mise hore keliya u dhaqaaqaa hore iyo gadaal buu u dhaqaaqaa maxaa kale marka laga soo tago waaraadkaana samaysay calaawi leyla calaawi ha marka maxay ka kooban tahay leyla calaawi calaawida waxaan ka sameeyey marki hore caagad markii dambena waxaan ku sameeyey matoor muraayadahana shalmaan baan uga sameeyey muraayadihii waa leedahay ha marka qaybta darawalka keliya u qaybsan tahay mise qaybihii kale oo dhan oo leyla lahayd waa leedahay may qaybtii qaybihii oo dhan bay wada leedahay xaggan waa taayirkii dambe miyaa ha waan gartay maxaa kaloo samaysay leyla iyo waaraad iyo diyaarad diyaaraddu ma kacda iyadu ha oo ilaa iyo intee gaaraysa hadday kacdo in cabaar markay in dushays ay soo degasa waxaa jidha marka maxaa ku hagaysaa diyaarad oo kale baabuurta maxaa ku dhaqaajinaysaa mise wuu iska dhaqaaqayaan way iska dhaqaaqayaan xanjaartaasaan ku dhaqaajinaya batariyada ha halkaan sidaa u jeeda wax nooga muuqata marawaxad marawaxadda maxaa heliya caagaddan ku jira marawaxadda waxaa uu heliya xagga hoose matoor baa kaga jira matoor ha matoorkaasaa wareejinaya marawaxadda ma noo daari kadha hadda ha wata marawaxadda daar wata ugu dambeyn guuleed aadan cabdi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu maanta la kulmay madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali isagoona sheegay inuu u baahan yahay in shacabka puntland iyo kan soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ee ka daawanaya warbaahinta s b c gacan ka siiyaan farsamooyinka uu wado si uu u sameeyo farsamooyin kuwaan ka sii waaweyn waxaan doonayaa inaan sameeyo doomo maraakiib yaacaysa haddii ilaah yidhaahdo hay waan gartay dadka qurbo joogta ah ee kaa daawanaya telefishinka s b c maxaad ugu baaqi lahayd waxaan ugu baaqi lahaa in layga soo caawiyo oo qalab dhaaman laysoo iibiyo sida qalab waaweyn samaysay ha madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dhallinyaro reer puntland la timaado farsamooyin noocan oo kale isagoona sheegay in dowlad ahaan ku dadaalayaan siday u horumarin lahaayeen farsamooyinka uu la yimid guuleed aadan cabdi aad baan kugu hambalyaynayaa sida yacnii cajaa'ibka maska cajaa'ibka kugu jirta kolley
xudun baan ka faa'iidaysan doontaa insha allah laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa ilaahay inuu inoo fududeeyo insha allah waana dadaalaynaa ya inaad guurayso adeer macaani ya guurayso agoonnimo iyo maslaxadaas aad u jeedaan ya iyo meeshuu ku nool yahay dee waa markii ugu horreysay ee wiil 13 sano jira oo ku nool magaalada Buuhoodla soo bandhigo gaadiid uu ka sameeyay qalabka farsamooyinka gacanta. Kaysa Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe. Maayarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ila soo wareegay qalab cusub oo lagu hagaajinayo wadooyinka magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkaan uu magaalada Gabeel ay nooga soo diray wariyaheena Gabeel ay nooga soo warrama guuleed ilka cas ee maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Caydi Solteeko iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa maanta markii labaad degmada Togojaale kala soo degay qalabka lagu dhiso wadooyinka ay ka soo iibseen dalka Anjaarka Ethiopia. Waxaana magaalada xuddeeda tago jaale ku soo si diiran ugu soo dhaweeyay maayarka magaalada Gabeelay mudane Maxamed Umar Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Togo Jaale. Waxaana ugu horeyn ba qalabkan ka warbixiyay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Solteeko. Waxaana hadaladiisi kamid ahaa oo wax qabata markaad arkayso madaxweynuhu ma ka jecel diirnaanta oo waxa loogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Cabdi Xamsay anagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leega diintaa galay halkii milyan ay ugu horeeyay miisaaniyaddanaadna loogu daray waxaan u mahadnaqayaayadna wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsan Cabdi Aadan hal milyan oo dollar baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 million markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhisnay TV-ga waa ka agteen imika foundation iskii baa la samaynaya daamuhkii baa iman doona. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo wadadu laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajintooda lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa intaanu ciil u dhiman lahaynayd aas qaran oo samayn lahaydeen nala dhaqaajiya alaabta nala dhaqaajiya lacagta ka qayb qaata ninka aqalkiisa ay wadadu hormaraysaa wuxuu noqon doonaa aqalkaas aqal qiimo lagu noqon doonaa. Waxaan leeyahay laga qayb galo waxaan u sheegayaa degmooyinka jaakeega ama gobollada jaakeega hadday noqoto Hawd, hadday Gabeelay noqoto, hadday noqoto Boorama, hadday Berbera noqoto, intaasiba iyo inteeni sii joogtiba maya guusha baasha la yidhaa waa la wada leeyahay, guuldarada baasha la yidhaana waa la kala leeyahay. Guusha guddoomiye annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah waxaanu dusha u saareynaa inaan adigu leedahay maya Cabdiraxmaan kaas gudoomiye indhihii caafimaad qabaa muddadaynu joognay ee 3 sannaa inoogu dhammayd maanta way arkayaan waxaynu qabannay waxaynu dhisnay iyo waxaynu qalab iibinay muddadaa yar oo ah muddo uu ilaahay barakeeyey maanta se way maayarka gobolka Gabeelay ambabaxa alaabta magaaladiisa dhex maraysa awgeed aad buu uga ammaanan yahay run ahaantii qalabkan waad arkaysaan uu ku hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo maatuurgeenkiisa iyo xoogayiisa wadatashi ay yeesheen waxqabad iyo walaaltinimo ay yeesheen ficil iyo magaranaysa ay dhiiranaan ay yeesheen iyagoo ka duulaya baahida ka jirta caasimadda awgeed iyadoo ka duuleysa waxqabadka loo baahan yahay ee sanadka cusub inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay halkan Hargeysa 1500 baa sheegaysaana mudane maayo wax ka weyn bay diyaar kula tahay qalabkani inuu dayn yahay Hargeysa way og tahay oo waxna lagaga lahaa way og tahay caasimadii inay hawl badan iyo shaqo fara badan ku soo korodhay way og yihiin reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa dad u diyaaray in loo shaqeeyo shaqadiina waa muujiseen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabeelay mudane Maxamed Umar Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Togo Jaale waxaana hadaladoodii kamid ah waa qaybtii labaad qalabka ay caasimaddu keensatay waa waxqabad waa historic day weey runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii xorriyadeedii dib ula soo noqonay waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa
ee degmo kamida ama gobol kamida ama caasimadu bay ku talaabsato wey runtii waa face-ki labaad aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeyna golaha deegaanka iyo maayarkooga oo isku duuban waxqabadka istaba socday runtii ay sameeyeen oo wax taariikh mudan oo ku dayasho mudan oo guud ahaan dalka sharaf u ah caasimadana runtii wax badan ka tari doona iyo guud ahaan gobollada dalka ee Hargeysa ayaanu aad ugu soo dhaweynaa anagu ah anigu ah maayarkii degmada Togo Jaale waxaan leeyahay maayar aad iyo aad baad u mahadsan tahay horumarka adig iyo golahaaga deegaanka aad ka wadaan caasimada waxaan idin ugu soo dhaweynaynaa degmada Hargeysa iyo maayarkii maayar kuxeenka qalabka wanaagsan ee ay iyo golahoogiyo isku duuban ay keeneen ee ay Itoobiya ka soo qaateen anaguna kulayahan waan ugu dayan doonaa insha Allah وقولاد علي إبراهيم قولاد الكعاسي ورباهن تا اس بي سي مقالادا قابلي وسيركا وسارادا ديبودا جنتا سومالي لان علي سعيد ريقل ايا وحا اومانتا مقالادا هرقيسي عاسمادا سومالي لان حلالكي وقوكالا وريجي اغا سيميهي وسارادا سي اي خوري اي اغا سيميها عصوبي دوان حلقاسي لو مقعابي سيدا وربحنتا وركان نوغو صدري وريه نخدر قريتي munaasabadan xilka lagu kala wareejinayo agaasimihii hore ee wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland mudane Haaji Maxamuud Jibriil Yoonis iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dhawaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi mudane Cabdi Naasir Haaji Daawud ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi mudane Cali Saciid Reegal wasiir xigeenka hay'adaha kala duwan ee sida tooska ah ula shaqeeya iyo sidoo kale shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland agaasimihii gudee wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland Haaji Maxamuud Jibriil Yoonis oo goorayn halkaas ka hadlay ayaa guud ahaan ka xukumay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay waxyaabihii uu qabsomay isagoo sidoo kale si weyn ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi oo uu sheegay in muddadii uu hayay xilka wasaaraddaasi ay si hagarlaan ah ay ula shaqeeyeen inaanu dad gaaraya 1500 qof oo soo barakacay aan ku celinay goobowga ay ka yimaadeen waa lagu xooleeyay oo ku xooleeynay oo u soconay waxa weeye shaqada qaranka uga tagi meeyno xilki baa laga wareejiyay anoon xilka hayn ayaa noo baxayna waajibna ugu tahay meel kastoon joogno waajibna u tahay Cabdi Naasir walaal waxaan ku wareejinayaa wasaaradda dib u dejinta shaqaaleeyagu waxa weeye guud ahaan 74 xaruntii joogan 30 gobolada ku daadsiin waxa kale oo kugu wareejinayaa wasaaraddu waxay ka kooban tahay department finance-ka iyo department-ka IDB-ga iyo department-ka qaxootiga marka wax weeyi runtii wax weeyi Ilaahay hawl dib yareeyo shaqada Cabdi Naasir walaal Ilaahay ku dib yareeyo hoostana dhul waliba taayo Haaji Daawud baa ku dhalay oo waliba ku dhalay anuu Ilaahayrkeeba waan garanayaa hoostana kan yeeso Ilaahay qabso in Ilaahay shaqada ku tookal Ilaahay in shaqada ku dhib yareeyo waxaan kaga tagayaa dardaaran adag shaqaaleygii baan kaga tagayaa aan ka tagay dardaaranka adag in kaga tagayaa waxa weeye sidii aad gacmaha isku haysateen eed isku midka ahaydeen eed shaqada qaranka haween ee dhaalba uu soo jeedeen sidii eed ii garab taagnaydeen eed wasiirka uu garab taagnaydeen waxaan idin rajaynayaa inaad sidii iskugu duubnaataan mudane Cabdi Naasir Haaji Daawud oo ah hagaasimaha cusub ee dhawaan madaxweyne Siilaa ayuu soo magacaabay xilka wasaaraddaasi oo isna dhankiisa halkaas hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ugu horreyn sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka loo soo igmaday run ahaantii waxa weeyaan shaqaaluhu sidiisaba waxa weeyaan team-ka football-ka kale ole coach assistant coach captain iyo line up-ka intii uu ciyaarisay ciyaarta ka soo qayb galis horta wasiirku waa coach wasa waa tababarahayagay assistant coachna wasiirku xigeenkayaga anuu kaptankii ma lay dhiibay hadda wali madaxweynaha soo imaaday kaptankii umbaaniga madaxweynaha soo imaaday horta lagu yiri waxa tahay kaptankii kooxdaas de coachkaygina waan arkayaa assistant coachkaygi ciyaartoygina waa ila galayna waa shaqaalahayga insha Allah ilaahay waxaan ka baryayna noqono ku championka ina shaqada ay wasaaradda ku guuleysta in anigana wax la iga sugayaa
inaan ahaado kabtan dulqaad badan kalahaad badan dadaal badan. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dibadda Soomaaliland mudane Cali Saciid Reegal iyo sidoo kale wasiir xigeenka wasaaraddaasi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa gaasmiyihii hore ee wasaaraddaasi ku aamaray wax qabad iyo hawlkarnimo iyagoo sidoo kale soo dhaweeyay gaasmiyaha guud ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Sharaf bay runtii ii tahay, sharaf bay noo tahay dhammaantayo inaanu sagootino gaasmiyahayagii hore Maxamuud Jibriil isla markaasina aanu soo dhaweyno agaasimaha cusub ee Cabdinaasir Xaaji Daawud. Sharaf bay runtii noo tahay. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa agaasimihii hore ee wasaaradda sida howlkarnimada, daacadnimada leh, aqoonta ku dhahnayd ee runtii u hoggaaminayay shaqada uu mas-uulka ka ahaa. Dee dadkii hore iga horreeyey ayaa ammaan wuxuu lahaaba dhameeyey. Waxaa run ah waxaa nin runtii aad u qiimo badan Maxamuud, daacad ah oo hawlkar ah oo shaqo badan oo weliba ixtiraam iyo sharaf aad u badan. Waxaa nin aad u degan. Run ahaantii waxa weeyaan waxaana ogahay inaanu Maxamuud mara shaqo iyo xil waayey waayo waxaan garanayaa qiimihiisa. Maxamuud weli intaan wasaaradda dubbaan maskaxda uga shaqaysiiyo weli garan maayo waxaana la ogeynaanu ogeysiin oo intuu ku dhaqaaqay uu fuliyey. Cabdinaasir waa nin ciyaartooya, weliba wuxuu khabiir ku yahay oo soo bartay ciyaaraha sportiga. Markii wasaaraddan sportiga aan wasiirka ka habaan doysunimo is aragn, iminka waa kaa dee tiinuka inoo qaybiyo inoo wada ciyaarsiiyey. Horta dee waaba ninkayna u baahnayn allana waxaan isleeyahay haddii laga wasaarada iyo dowladda ha ciyaarto tiim aynu samaysanona kunaba lanaga badin maayo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shaqaalaha wasaaraddu ay agaasimihii hore ku gudoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu tala galeen inay ku maamuusaan howlihii waxqabad ee wasaaraddaas ka muujiyey muddadii uu joogay. Khadir Gureyte, telefishinka SBC magaalada Hargeysa. Munaasabo si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal ku soo biiray xisbiga Ucd kuna soo digaroogtay xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay musharax madaxweyne xigeen ee xisbiga Ucd Jamaal Cali Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Ucd Marwarooda Axmed Yaasiin, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Ucd. Waxay munaasabadaasi ku bilaabatay jawi qurxoon. Waxay ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanan maanta oo dhan ay nagaga ekaanin eenu maalinta ee garabka nooga baahan yahay xisbiganu ee finalka ee kubadda maalinta finalka la yahay in aanu garta ugu hiilino Jamaal Cali Xuseen. Geesta kale waxaa halkaasi hadalay iska daba maray mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Ucd, waxayna yiraahdeen habeenada xukuumaddu waxay ahayd waxqabadkii sanadkii tagay, anna waxaan hayaa waxyeeladii sanadkii tagay. Sanadkii tagay waa sanadkii noogu dhibaatada badnaa haddii aan lahay dadweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waa sanadkii warshadda leyrka la naga qaaday, warshadda leyrka Hargeysana la naga qaaday, la soo raadiyey laabaleeridii Hargeysa la doonayey, la bishiiyey muniskiraamkii Hargeysa, haamii berberana la qaaday,
نفس لغو داري لولكي صوني هامها بربرا لقاضي لولكي قولد الدنباهي لك الوليد اللي هاي دردان لقاضي سراكيش عيلان كيه وقبادن اللي هاي اللغو داروبي ويلين عاندتك لقاق العنين عيلو دلين عالاك قمر كوي تغلا مركا قلتاني واحد يقول داري خلاف كان حذي منك أنه هل كان عاد بعض لين ودنيا قلب كهوينك إيوه إدري ما المايه لكي روح ليت بجت أنا واحد كبيرا كوبي يا الله تكي الله تكون يشد حسب يوم هاي كتبا بحي أقول الله وانا بصوبي أنا يوم عيو تري الآن تكير جاي بواعي إنت كان ما كنت أنت تبال على مستوى الأمور من دجان كم تبتك ليرين أمور من خلقنا الكيس الإيمان برا أيام كسر كاني أنا وهذا عود عبد أولي هذا وناي حرور ما أنا بيرن ولا حفظ ما أنا دجانين هذا وش برا خبطين وحلاه يعني وأنا اللي سوق وكره وأنا اللي هدي بكره وحاسنا وحوي عذر النمو يعدد النمو يروح والله ما لا على قبوقنا هلا بالنقطه gabagabada gabi munaasabadaas ayaa waxa soo xiray musharax madaxweyne ku xigeen xisbi mucaaradka Cabdi Jamaal Cali Xuseen waxaanu yiri dadka goobaha u joogaya xisbiyada registration kan ka wada ummada Soomaaliya ma hadoosh ummada Soomaaliya aanu ma register gareeyay ma hawo la qabeynay waan garanay hadii maanta dad oo joogaa dadka aanu wax kharashay xisbiyada laakiin voter registration iyo la raa xisbiyada dadka oo joogaa dadka ilaahay u soo dhaqay lacagta xisbiyada hadda xiya بشر فينا ما هي لو كلام جاي بوت ريجستريشن كرا انا لا حساب تمين دفتر كاسو حوار كان عارف شو بقى وان كان او بس وراح حاجه مو كان عارف بشر فينا لو كلام جاي دي وانجل ايه بس مرادين تاع ايه بس مو لو شو شي دي وانجل دي هو مو شو شي اخر شو لا يوم كريش انا يلا ما حسيت اني كنت بشور ولا اي حاجه كاسو حوار لكن واحد ما تاع لكن شو الميديا حجريا شو صوبي تذكر في سومال لا كم من شكرا حجريا شو بيجي ما تضيع شو هاي سياسي ده هو صوبي لكن إذا تبغى أنا هاي سكرا هلا يزور ولا سعيد حسين بلا تلفيشك عالم كاس بي سي مجال ده هركيسة maamulka macallimiinta ardayda iyo waliba baxda caafimaadka ee gobolka Karkar ayaa waxa ay ka tacsiyeen geeridii ku timid wasiir dowladeed wasaaradda caafimaadka Puntland iyo sidoo kale ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif oo isna ku gariyooday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo warbixinta warkaan nooga soo diray Qarno wariyaha Daawud Maxamed Xasan Giiro maamulka macallimiinta ardayda macadka culimaadka ee OTT iyo dhamaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Karkar ayaa ka tacsiyeen geeridii ku timid Allah uu naxariistay wasiir dowladeed caafimaadka Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali kaasoo ku geeriyooday magaalada Galkaha ee xarunta gobolka Mudug sidoo kale macallimiinta iyo maamulka OTTI ayaa ka tacsiyeen geeridii ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo isna ku geeriyooday magaalada Baladweyne mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale si gaar ah ugu tacsiyeey gabadha uu dhalay wasiir dowladaha Nasteex Cabdullaahi Jaamac Cali oo ka mid ah ardayda dhigata macadka culunta caafimaadka ee OTTI inaan halkan uga tacsiyeyno تعسي تيران يره او كو تيمي وزير دوليه يني وزارة عافمات كدولة بنتلان عبدالله جامع علي افرح او اها وزير كني وزارة عافمات كدولة بنتلان وزير دوليه يني او رنهان تي اد نولاسو شقيي وحبادا نولاسو قبطي بنتلان ادو شقيي اساقا وحان الهي وقبر يا يعين الهي ورحمده وحان او تعسيين يا امد الصوماليين gaar ahaan umada reer Puntland gaar ahaan qoyskii uu ka baxay gaar ahaan Nasteexa Cabdullaahi Jaamac oo kamid ah ardada kulliyadda culuumta caafimaadka magaalada Qarno inuu Ilaahay samar ka siiyo umada iyo ardadii ila bahda ahaydna insha Allah taala Ilaahay ma waxa uga bariyeenaa inuu bedel khayr qaba
سيدنا محمد إلهي نسيه إلهي جنية رحمه سيه إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحنا كلام كانوا تعسيني يا وقاس عبد الرحمن وقاس خليف وقاس روبلة أو كبحي ومدى الصومالية وقاس كاس وها وقاس كي قبل كهيران المجال ده بردويني إسقى كلنا بنجرا نبضين يوناك شقيني يا إسقى روح ندرينا النجوى كوها لأن أفك المجال ده قرنه معك علوم تعافماتك كل يد علوم تعافماتك وقاس ك إلى أبد جنية رحمه الله سيو ومدى الصومالية دي قالها أهل كسنة جنية رحمه الله سيو سمر يمان يا الله كسيو أنا وكوها الله يا مجا وزارة عافماتك كبر كركار وحان عن كان ودري ما تعسي بعض عافمات قربن يا عربن دل عمام فري ما يعرف عافمات خوتي بدمال خبر يو دمال شغال عافمات قربن وحان متعسي ودرينا هيردي يقراضي وكبيري ودي وزير الدولية وزارة عافمات كولية كونتلان مدة لبعض وحان رنتي هل كان الشيء يعين عبد الله وها انتي عود الشقين من وزارة عافماتك وعن نوع الدنيا رنتي الصومالية والصومالي النمو يو كجدو جعايل مدى الصومالية قبل هامبا ماشي جو كرة إلا وإلا إلا رجعون أنا أقول دكتور محمد حسن نور وكميدة دقاتير تقول ككركار كانت ترسل معلمين تا قرر كوليج على هالس سنس وحن ما أنت هل كان سوقي معناي إن تعسيو درنا دمان بهوين تا ريبلان يو دمان قرابدي يو قويسكي يو هلدي وكتجير يودي مرحوم عبد الله جامع علي يو دمان سقاس وحن قدري يا حمو هاي تعسيو قدري يا نستحى عبد الله جامع أوهيد أرديت كتير سن أرديت غرد كل جد هالس سنس وحلينا إلى يسمر يمها كاسيو هذا واحد تحت السيرة يلا ودرنا إن وسيرت ولها عفماتك إن نستحى هنا عبد الله جامع أو إن ودلي إن قبر أرديت إن الله بقتلح محد كهل هل كان تحسين عن شوكو بكرام ودرنا ولا شيء نستحى عبد الله وحلينا يسمر يمها الله كاسيو gudahan maamulka macallimiinta iyo ardada OTTI ee macadka culuumta caafimaadka ayaa xusay inay aad u xanuunsanayaan geerida ku timi wasiirada dawladda wasaaradda caafimaadka Puntland oo sheegeen inuu ahaan in howlkar ah macadkana xariir dhow lahaa Daawud Maxamed Xasan TV ga caalamiga SBC magaalada Qardho dawladda hoose ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Soomaaliland ayaa waxa ay bilowday aruurinta canshuur kala duwan sida canshuurta baabuurta iyo waliba dhulalka banaan sida warbixinta warkaan magaalada Boorama inooga soo diray wariyahaana Ayaan La Siciid Cabdi dawladda hoose ee magaalada Boorama ayaa bilowday hawlgallo lagu ururinayo cashuurta dhulka banaan iyo baabuurta waxayna guud ahaan baabuurta magaalada Boorama lagu soo xareeyay xarunta dawladda hoose ee magaalada Boorama Muumin Xuseen Umar waa xogayaa dawladda hoose ee magaalada Boorama iyo xil dhibaan Xasan Maxamed Umar oo ka waramaya hawlgalkan cashuurta lagu ururinayo sidoo kale waxay baaq u direen bulshada Boorama waxayna وأصل الصبا لقاي سنة صلوح بعني هاي إن عشوره يلا أوروريو هديت هاي جديد هديت هاي ليسن هديت هاي أرضيات وحال كور قليل إن أمدر هي بور ما أمدتك ولا هي بور ما كنول إن إسكب حيان عشورها يو وحي الحلابة كوا جسدا جديد كأو خلا عشور في ربع لقاي على سنة في مربع لديوان كريه وأمرك وأنا وحي ده وبطوع أفرت أكون أما وصلت وحقلون دولنا إن دتك ويسينو دول خبرنا دتك أي بانك كديك تام وحنا كل علينا أو نبغى نرش علينا قفك دول كويح كلية شرق شرقية هدول قفك بحوها وحنا قلنا سينا عن دول كيس يقول هاي مركب والله دتك غير بور ما حرش علينا هنا عشوت سكيران وحوجنا حاشدان أو شرقيستان si adeegyada bulshada loogu hawlgalo oo aan adeeg bulsho aan loogu qabto sababtoo ah cashuurta marka qofka laga qaado isaga ma dib loogu soo celinayaa ma hato meel ka galaysa shaqaalaha oo shaqaynaya dadweynaha oo shaqaynaya iyo wax qabadkooda u bay dib ugu noqonaysa fadlan marka waxaad ka codsanayna in aad bixisan
عشورته إنه واجب أنا ولا واحد نقول واجب إن عشورته أنا بحط عبني أنا واحد يبقى والله إذا كذي نقول سعري أيام نقول بلال قاضينا إن فحنا كلون إنت هسي قدر لها دتك هايستا إن جوين بنان إيه شرعي إيسن إيه عشورته أي نجبا قطين إن تصالحان كان حصلت له كلام واحد سمعه إن بلوري وأوين إيه سكيب سدان دتك ده يرتاح أيه وتقعنا يدق لها العتير بحنا هنا إياك إياك حنبي wax ashuur oo ka bixiyana ma jirto marka maanta laga bilaabo waxaanu isku dayna dadka dulka faraha badan leh ee bolorada sharciyeystay haysta ashuur aan ka bixinaynin hadii ay bixin waayaan ee wax laga qaadan talaabo sharci oo waafaqsan hadii ay garan waayaan oo ay lacag ashuur tii waajibtay ka soo xireen waayaan talaabaan ku qaadi doona laakiin waxaan ka codsanayaa inta ka hor ayalla saciid abdi sbc tv magaalada boorama gudahanba waxaan intaasii ku soo afbeereynaa daawadayaal warkii telefishinka caalamiga ah ee SBC oo xilligan idin kaga imaanaya xarunta koobaad ee SBC ee magaalada Boosaaso. Warka waxaan la socodsiinayaa anigu Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warkan la mid ah dib dambe intaan u kulmi doono. Dhamaantiinba waxaan idin ku dhaafayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.